iyo duruufaha nolosha ayaa wiiqay. Waxay u baahan tahay garab walaal iyo mid muslimnimo. Xaliima Cabdi Halaac waa hooyo ku nool deegaanka Toona koonfurta magaalada Hargeysa. Waxay ka xanuunsanaysaa dhimirka. Waxay degan tahay goob cidlaa, ma haysato cid daryeesha, mana haysato cid wax siisa. Waxaa jira wiilay dhashay oo dhimirka ka xanuunsanaya oo noloshan qaraarka badan ku wehelinaya. Adduunka ayaa walaal lagu yahay ee walaal caawi oo waxaad ku tari karayso ugu soo dir lambaradan hooska muuqda. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalaha Islaamka ah Qolqoljoog iyo Qurbajoogba. ayaan ka salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaam. Xaliime Cabdi Halaac walaasheen oo xanuunsanaysa intaan garanayo ilaa 1990kii intii hore odaygeeda hayay oo maxaan ku dhahday ambada waxa neerfaha siiyo ambabade haddabiba dabiib kale oo diineed ha ku dayo. Hadda iminka wadaadkeedii ilaa muddo 6 sano uu sii mootan yahay. Halkaasay ku nooshay walaasheen. Way dayacan tahay. Wax dada 3 bii ilaahay siiyey ilma uu ka shafeecay inankii roonaan uu ka wax xanuunsanaya isaguna oo dhimbil ku noqday si magaaladiis kaga jira iyaduna halkaas ay ku nooshahay. Odaygeedu wuxuu uga tegay adduun yar buu uga tegay adduunkan abaarihii buu ka raacay. Markaa waxaan idin leenahay walaalaha Islaamka birra badan weeye waa bisha kheyrka lahayd halkaas ay ku nooshahay. Walaalaheena Islaamka Qolqoljoog iyo Qurbajoogba inay soo caawiyaan walaasheena Islaamka ee xanuunsanaysa. Yacni daryeel ma haysato, wax dhaqtar lagu geeyo ma haysato, anfac ma haysato, xoolo yara way ka dhammaadeen. intaasaan idinka codsanaynaa biidnillah. Awlaaddeedii laba inan baa ilaahay baa wax lehe ay ka mas-uulahay ay dhashay inay yarwu la joogaa meeshuu kula nool yahay oo isagu walidi aan waxaan ku ohay aan ciyaali oon roona meelahanbaba ka muuqmuuqday malaa wuu inaga tegay. Inankii weynaana wuu xanuunsanayaa magaaladu iskaga jira isagu markaa dee iyadii baa daxanuunsanaysa markaa qof kale daxanuunsanaya ma daryeeli kartaa maya weyaan jawaabta. waxaan ka codsanaynaa walaasheena Islaamka muslimada ah ee halkaa ku dayacan ee xanuunsanaysa inay soo caawiyaan oo wax lagu daryeel tiro dhaqtar lagu geeyo ay waxaan ku dhaahay taa waxay wax siisato ay daaf caada ma haysato inay soo caawiyaan ilaahay darti. waxaan ku weydiiyey waxaan xanuunsanaysa waana iska waayay badantay waana iska waayay badantay adduuna ma leh iyaduna wallaahi xanuunsanaysa aad iyo aad ba xanuunsanaysa soo caawisay wax siisay xataa kulaysana ma leh marka abaartaasna way haysaa